شركان او غلاي مالنكي لباد ايا مانتو وحا كسو غيب غلاي مدحوينها كونفرق البيد مدن عبد العزيز حسن محمد لفتقرين وحا سيد وكرا كسو غيب غلاي وكيلة هيدها الرماها بني ادن مدى كشاقيا ايكوه الغلاد ديگانا دا كونفرق البيد ايو قار كم دا قولها وزيرا دا شركة او اجنديال دورا لوغاها اللي ايا وحا اقوم مهم سنا اسلامر كاسينا اللي اسلاقاتي إن دولة كونفرق البيت الصومالية حلقان اي ديار اوتهين اي بلوضو لدقالنك كوحدة قواريستا هي دهنا لوغو بهاي هاي إن حلقان قيبوين اي كاقاتان لدقالنك كوحدة قواريستا او لدون ايو إن ديغانو فرابادان او كاترسن كونفرق البيت لوغو سيفيو هي دها يا صدو كلا وكيلة دي كالسعودية وحي صوبان ديغان مشاريع هور مارينة دي حلقان اي كوضان ديغانو دا كونفرق البيت الصومالية يلونا وزيرا دا لقد ديغيستي اقابدها جيرا يو وحيابا حلقان اي اوباهيهن إن وحلا اقابتو shirka oo sidoo kale gudoomiyasha degmooyinka iyo gobolada ay goob joog ahaayeen ayaa gabagabadiisa waxa ka hadlay madaxweynaha koonfur galbeed mudane Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen isagoona si gaar ah ugu mahadceliyay hay'adaha ka shaqeeya deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya waxaana uu ka rajeeyay inay qayb weyn ka qaataan la dagaalanka kooxda qawaarista oo la doonayo in dhawaan laga bilaabo wajiga labaad mas'uuliyiinta inta isugu timid iyo hay'adahan samafalka ah noocyadooda kala duwan oo security iyo samafalka bay isugu jiro waa u mahadcelinayna ka soo qayb galka ay ka soo qayb galeen shirkan muhiimka ah oo aan u qabannay degmooyinka iyo 17kii degmo ee Koonfur Galbeed maamuladooda oo looga hadlayay wada shaqeynta iyo gurmadka caalamiga ah iyo security-ga iyo sidii dadka samafalka loo gaarsiin lahaa waan kaga mahadcelinaynaa soo dhawaada aadan ugu faraxsanahay ka soo qayb galka aan nagala soo qayb gasheen runtii waxaan kaloon si gooni uga mahadcelinaynaa dadaalada caalamiga ah oo socdo oo inta doonaro inta fadhido iyo inta maqan waanan hadda ka soo qayb gelinba ay ku garab taagnaayeen Soomaaliya gaar ahaan Koonfur Galbeed madaxdi Koonfur Galbeed heer state iyo heer degmo oo local intaba waa joogan waxaan u joognana waxa waaye oo aan ka shaqeynayno inaan idin la shaqeyno in kalena shaqeyno sida aad dadka taageerada iyo horumarka iyo mashaariicda iyo gurmadka caalamiga ah u wadaan inaan in ku garab istaagno in kuna soo dhaweyno in kagana mahadcelino weeye waxa ugu muhiimsan oo inta u joogno oo isugu yeernay oo isugu nimid waana ka wada shaqeyn doonaa waxa laala iyo wixii caqabad ah iyo wixii loo baahan yahay in la qabtana diyaar baan u nahay inaan qabanno maamulka iyo xukuumadda Koonfur Galbeed amarkaas waa qabaan in hay'adaha samafalka iyo hay'adaha security-ga ka shaqeynayo iyo howlgallada socda hadda oo ah la dagaalanka argagixisada shabaab sidii loogu diyaar garoobi lahaa loona wacyigelin lahaa dadka markii ay timaado operation-ka uu bilowdana sidii shacabka degmooyinka ama tuulooyinka ama goobaha la qabto looga fulin lahaa xasilintii iyo stabilization-kii iyo dejintii dadkii dib u dejintoodii iyo ka warqabkoodii iyo amnigoodii iyo hagaajintoodii intaas waa intaan isugu nimid intii baana ka shaqeynaynaa adinkana waa ku mahadsantihiin sidaa noogala shaqeynaysaan sidaas oo kale degmooyinka qaar waxaa u suubsan golihii deegaanka yaa loo sameeyay inta kaloo dhiman haddaan rabno inaan dhammaystirno hay'adihii gacanta nagu siiyey iyo dowladihii nagu garab istaageen waa ku mahadsan yihiin inta kalena haddaan dhammaystiri rabnaa oo bakool waxaa noo samaysan laba degmo hal degmo oo kaloo hartay ceel bardana haddaan bilaabaynaa waajid iyo xudurna waxaa u dhisan golihii deegaanka wejiga koobaad oo ah inaan degmooyinka dhan golaha deegaanka u suubino kadibna mustaqbalka waxaan rabnaa inaan u gudubno doorashadii shacabka loo gudbinayo oo qof iyo cod golihii deegaanka lagu soo dhisaayo oo tuulooyinkii meel walba la tagayo markii operation-kan iyo howlahan ay dhammaadaan oo amniga guud uu soo noqdo tiigsiga annaga aan u socono kaas weeye.
كدب يعني وحن سيادة دونا دولد كونفرق البين إن أيضا النقطة اسمها دولد لماذا إن أي دور الشوق في عد أيضا يعدد إله إلى هذه هذا وما حسنتين وحن آمن سنة هاي أركتدين يوحي أقبتين يوحي فكرها إن هذا وزير هذا اللي وذاكتين وحي وزير هذا أشاكتين يا نوغوانا وحن سود وينينا ونكغم هاد علنا يا تاغير هذا يوضا شقين تفيعا يا السود وست اللي ديهين مرول بي مرول بنا محي هيدي ساسا يعني انكغل شقين دونا وزارة الرماه جودها دولتها هو سيد بوشيسين تدولت جولات كصومالية كونفور قلبيد يا سنة كيبا مرقبة تقولن كان أكله يضعون لجو كل سيوق دمياش الدجموين كي يجولها ذا يهيدها كهول جلاد دجانا كونفور قلبيد وحنا أنت بدن لجو غرفية قولي اللي جاري يصدق أكله وحيابا حلقان أباهن إن لقبتو سراج الشيء ساقر باهين تقرن كا طيب أبو